بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتو وعنا وانا اسند قيستيال كسور بعد برامجك اللحظة المستقبل. وصبح نمسلتيا تعرضنا يقاسي سنتا تضبيا اللباتن كبش اللي حاسن اتكلبكن يو اللباتن قد بدأت كل جيسون دون تان برامج كالا هذا المستقبل وحاكم من غنية قدوميا قد قدرو شوين كمضح بناني قران كوما تهور تغيسا قلا شعبك حلي حلي باند هاي سو قبا قبيني يان كدوديست متلاد قبل كبنادر فاهين كو عدنا اياد برامج كل جيسون دون تان دولت قبلات كالمدوغ وحا وشيغي إن أي على شباب أي كسو حرحرين جد والبا أو فالأمن در أي كيسن كران مقالة دقال كعيو إيادو وليبا عن سيجارة ديرد دو سارني أبنغا وان كو عن سارني إنان أرقا قحصادا مراكا قار فرصادا كهيرة جرتي لبدا معمول عن كحر نوچيت كستا وإوفا إيسا كرين دادك النغا هذا أبن جونا يقول اسمه ذاك جاران إن شاء الله. سدوا كلا هذا الوحات مغلدون تان وربحين كهل أساس فرضا بدن الرئيس وزراء حكومة الصومالية وكنت جيود ذلك قدر الأجادي إن قب كم يدعه وكل رادن يقولي صدر شئ سنة كان لبكون يلا بعتن يلا بكون كوي يلا بعتن برامج كحيات كجبون دون تان جمهورية جيبوتي أو أفرتن يسد حسن جرستي. iyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti uu gudoomay dambaalo kaga imaanaya wadamo kala duwan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay kuwa diirka nooga eg ayaa xukunkii qabtay xornimada ka dhacday xornimada mirahedii laba wada guran laguma mataqaanaa istareexin reedo mustaqbal aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa jawiga aad ku qiimeynaysaan 26 Juun oo Soomaaliya midkood aad iyo aad ugu weyn ah وقار كمدا شعب كمقالة مقدشو وكرر يديبان ايا مالما حرياد دا ايو سيدو كلاو دا حضالة دا سوماري ايو سومالي لان برامشكا اياد كاقا بغون دونتان سيدو كلا برامشكو حاني دينكو سو قدبين دورنا ورقيو قدن بيه دقال بيلات قصارة جيستي او كرد عاي قبل كاقل قدود غارحان دولات كمقالة دا دو سومريب ايو وزير كي هوري شاقا دا ايو شاقالا قلمودك او اوغيريو دا وعكا سو غاري xalinta dagaal beeleedka ka socda duuleedka Dhuusamareeb sidoo kale barnaamijku waxaad ku maqli doontaan gudoomiyaha degmada Horwadaag ee gobolka Banaadir oo sheegay in maamulkiisu uu diirada saaray sugada amniga degmadaas waxa kale oo uu tilmaamay in suuqa bakaaraha la socodkiisa dhaqdhaqaaqa suuqaas muhiimad gaar ah siinayaan waxaan xoog saarnay oo isugu geynay awoodeena suuq weyn ayo bakaaraha ما دام سوق قوي هاي إيش دقالها سومالي آت هاي نذا فدي سنو إيه مركا عن إيماني نفهمت إيه آت أولي ذاتي وحاسة مني إن أن جنع ستدي لك كلناي وضف دي سنة إسك أرجناي ما شاسي وحان نصو بحذي إن أن أباهن هاي إن سوق بكارها ونقضة مال عسرية وعالمية وحان إسلق هذا نو إسلق جرناي إن يرمى أنت كلو حان إسلق هذا نو إسلق جرنا إن عن لجنو ودوين كفرنا أنت لوجنا على ديو si ay ugu badqabaan dhiiqo mar oo ogtahay markuu roobka yimaado bakaaraha wuxuu dhibaato ay ku qabay qodobadaas iyo qodobada kale ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka lahadal mustaqbal yahiye maxmuud maxmed ayaa soo saaray barnaamijkan ayaan gurra bare ayaa farsameynaysa aniga oo simsim maxmed ayaan idin la socodsiinaya marka la ku soo dhawaada lahadal mustaqbal وانكو سلامك كا قاعدة يا سيطحي في عانا دقدق سني ذا ها تكان كنا نقضورنا يا سابون قبيس مالا هدر كاقة سابون كما ميرتد هدهين وحاكو دقوة سابون تبير مضا AB29 إلا واس كسعطايا اسلام سعطي ومحاد كتري جاب كاقو درن ذا كما فهمين واحد هاي ستا سابون تي لوغو تلقى لقبيسك ووليبا نظيف كدقي سجيركا على شانطايا ذي ذا ما سابون تبير مضا AB29 با كفيري سابون تدوشي ذا وحاكو قرن باث عن لاندري معنى هاي دوني هاي وحا لوغو تلقى لي سابون تان قبيس
iyo dhaqdhaqis ilaa wixii tayala wax ku tara waliba saabuunta birimada ah ee B29 waa weyn tahay waana 200 oo gram bilka ma dhamaatay ugu shib iska dhe wixii tayalaha ilaa wax ku tara u kala wareeg gurigaaga ka wada haya ku baashaal qubays iyo dhaqdhaqis saabuunta birimada ah ee B29 shib iska dhe waxa lagu sameeyay dalka Indonesia oo ka mid ah dalalka Islaamka waana mid kale oo ku keentay shirkadda Sagal Wholesalers waxaan ka heli kartaa goob kasta oo ganacsi oo lagu iibiyo saabuun ama ugu hagaag Sagal Wholesalers oo ku yaala bakaar qaybta bagaashka wadada B29 adigoo tabeelaha B29 ka arkaya meel fog ama ka wac eber 6977 7636 ama eber 6579 7936 shirkadda Sagal tayadu waa muhiim su'aal jawaab maxaad ka taqaanaa indomie inay tahay raashin karin fudud dhadhan macaan kala qeex indomie isku dheelitiran baa la yiraa sabab suuq looga soo adeego uma baahna oo suugadeeda way wadataa gartay protein isku dheelitiran ayay leedahay oo waliba 3 nooc ayay ka kooban tahay sida qudaartii chicken iyo xawaashkii dareera iga socda aan ku baro qaybta labaad ee ah karinta fudud ii raaci biyo dabka saaro saare suuq inta ay ka falfalayaan karkarayaan ama ay ka soo gadoomayaan suugay ku shub 3 daqiiqo kadibna way ku bislaatay ka dajiye suugadeeday wadato ku darso ku darsaday maxaad suugeehe macaan badana uma baahnid banaan socod dheer iyo mid gaaban dadan isku dheelitiran indomie indomie waa ku quraac ku qadee ku cashay hatta ku casriye waxna lagu sameeyay dalka Indonesia oo ka mid ah dalalka Islaamka waana mid kale oo ku keentay shirkadda Sagal waxaadna ka heli kartaa goobaha ganacsiga ama ugu hagaag Sagal Wholesalers oo ku yaala Bakaaro qaybta bagaashka wadada B29 adigoo tabeelaha B29 ka arkaya meel aad u fog ama waa eber 6977 7636 ama eber 6579 7936 shirkadda Sagal tayadu waa muhiim moobilkan aniga waa i wareeriyay ee mahuraanka taleefan midkii ugu mudnaa madana u bal ii sheeg taleefan magac iyo muuq waa ka siman yahay ma doonaysaa midkii u dambeeyay haa modelkii u dambeeyay taleefanada maanta waa Itel Mobile mid la mid ah ayaan jirin xagga tayada cimriga iyo quruxda Itel phone Itel is a good brand absolutely it's a dual sim phone ah dual sim with camera internet memory card slot and a wireless fm radio wow hey and it has a long lasting battery mobile ka Itel midigta doosan kugu jirin oo aad maraysa magaalka xaragadu ma dhama oo meel weyn ayaa maqan oo sababtu maxay tahay calaashan mobile laga tagay iyo marxad sidata oo hadii aan wato Itel mobile na waa meeqa mudana mobile ku muradiisu wacana ayay minid walba ku dhahayaan hada waa minid walba ajeeb ajeeb Itel wuxuu leeyahay noocyo kala duwan oo casri ah waana moobeeladii ugu dambeeyay ee la isticmaalo maanta Itel Mobile wuxuu leeyahay damaanad hal sano ah oo dhanka software-ka xarunta Itel Mobile waxay ku taalaa suuqa weyn ee bakaaraha qaybta hoose ee daarta sarifweynaha sidoo kale Itel Mobile waxay xarumo ku leedahay dhammaan gobolada dalka oo dhan Itel Mobile wuxuu faahfaahinta dheer iyo kala xiriir Eberley hal 2 4 12 20 Itel Mobile magaalada Kismaayo waxay xarun ku leedahay Umbulatooriyada Kismaayo kala xariir Eber 63 8 Eber 6 4 4 ama ba landline 65 4 7 9 hadaba qaado Itel Mobile hagaag la hadal mustaqbal qaybi ugu horeeyay ayaad maqleysaan gordho waxaan eegi doonaa faahfaahin ku aadan gudoomiyaha gudiga doorashooyinka oo maanta hortageysa golaha shacabka xilibanada lagu balansiyay inay soo gabagabeeyaan ka doodista matalaada gobolka Banaadir balse barnaamijkan waxaanu ku bilaabaynaa dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in ala shabaab ay ka soo xireen jadwalba oo falal amni darro ay kaga geysan karaan magaalada Galkacyo Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland aysan wax fursad siin doonin wuxuu ugu yeeray ururada argagixisada isla markaana ay qaadi doonaan howlgal wada jira oo ka dhana Shabaab iyo Daacish waxa uu sheegay in ay gaareen heshiis ay ka mid yihiin
xoojinta amniga labada maamul oo laga hirgelin doona magaalada Gaalkacyo isla markaana ficil ahaan loo bedelin doono. Madaxweyne Qorqor ayaa tilmaamay in ay qaadi doonaan howlgallo wada jir ah oo laga sameyn doono dhammaan gobolka Mudug oo uu sheegay in ay ku soo dhuuntaan shabaab oo adeegsanaya dagaal beeleedyo. بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت أو بشفتها لحي لباتن وحان فرحدو إنو أمرك وقوه الرئيسة سيوة الجرأة أني مدحوينها دولة دا قلمدوك إنان أقوهم بلي إنو شعبك الصوماليات ميلكستو إيجوغان مناسبات دا لحي لباتن كجون hayd markii ugu horeysay oo dhul Soomaaliyeed ay xurriyad ka qaadatay gumeystihii gobol xaarkan uu noqday midnimada Soomaaliya ee dawladdi jamhuuriyadii Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa usbuucaas xurriyadda bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto in aan hambalyadaas la wadaagno maalmaha 26-ka 27-ka iyo 1-da Luulyo runtii xurriyadda Djibouti ruuxadeed waa xurriyad Soomaaliyeed waan ku faraxsanahay waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo shacabka Djibouti sidoo kale waxaan dhowreynaa 1-da Luulyo aan u rajaynayno in ay ummada Soomaaliyeed lixdan guuradii ka dambeysay maalintii xurriyadda qaadatay noqoto intaa markaan uga baxo hambalyada waxaa sharaf weyn aniga iyo dawladda Puntland oo ah in maanta halka aan ku qabanno shir kuna soo dhaweyno madaxweynaha dawladda Galmudug Axmed Qorqor iyo wafdi ballaaran oo la socday shirkan oo saldhigiisu yahay iskaashiga labada dawladeed sida dastuurka ku meelgaarka ah ee dawladda federaalka uu qorayo laba dawladood oo ugu habboon in ay iskaashi yeeshaan maadaama ay deris ay yihiin wax badan ay ka dhexeeyaan waxaa maanta looga lafugaray shirkan hordhiciisii uu maanta bilowday guddiyo farsamana socon doonaan waxaa looga hadlay arrimaha amniga arrimaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud wuxuuna runtii ku soo idlaaday wejigiisa koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo isagoo shirkan uu ka horreeyay shirar badan oo gogol xaar ah oo muddadii u dambeysay wasiirada labada dhinac ay soo wadeen oo mirohoodii dhinaca amniga ah la taabanayo khaasatan magaalada Gaalkacyo iyo dib u heshiisiintii Bandiiradley iyo midda hadda ka furmaysa Galdugob iyo waxyaabo badan oo runtii ifafaale wanaagsan ah waxaan ugu bishaareynaynaa ummadda labada maamul degan inay labada maamul ay si buuxda u wada qaateen in ay ka wada shaqeeyaan nabadda xasiloonida iyo horumarka waxay kaloo rajaynayaan inay iska kaashadaan dib u dhiska dawladnimada Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliyeed xasilooni guud u gaari lahaa waxaana saldhig u ahaa sidii loo ciribtiri lahaa ururada argagixisada oo waayadan dambe caqabad u weyn dawlad Soomaaliyeed oo hanaqaada ee ku taagan ay tahay aad baan ugu faraxsanahay wadahadalkan iyo wixii ka soo baxay waxaan rajaynayaa natiijo deegaanada ama labada maamul u soo hoyata iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inuu noqon doono aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow waana ku faraxsanahay kulanka aan maanta yeelanay waana rajaynaynaa in mirohooda aan dhowaan arki doono waa mahadsantihiin aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna maantay madaxweyne Saciid Dani madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdiga ballaaran ee halkan ugu soo dhaweeyay aan yeelanay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Puntland sidoo kale waxaan rabaa inaan iraahdo asbuuca xurriyadda sida madaxweynuhu u sheegay
oo ah asbuucii ama lixdan guuradii xurriyadda ama maalintii 26-kii June oo ah maalintii ciidda Soomaaliya calan Soomaaliya laga taagay ugu horreysay iyo maalmaha 27-ka oo ay xurriyadda qaateen walaalaheen reer Jabuuti oo qayb ka ah xurriyadda Soomaaliya iyo 1 Luulyo nagu soo fool leh waxaan la wadaagaynaa hambalyadaas guud ahaan meel kasta ummadda Soomaaliya ay joogto oon leenahay hambalyo sida madaxweynuhu nagu yiri ay taasi tahay maantay waxaan halkan ku yeelanay shir runtii la dhihi karo wuxuu ahaa shir miro dhal ah guul ah oo nagu soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland walaalkay Saciid Dani iyo xukuumadda Puntland aniga iyo wafdi ballaaran oo ka kooban xukuumadda dowladda galmudug iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo isugu jira madax kale waxaan wada hadalnay sida madaxweyne Saciid sheegay qodobo muhiim ah labada dowladood muhiim u ah guud ahaanna Soomaaliya dan ah sida abniga iskaashiga iyo kobcinta dhaqaalaha dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo guud ahaan xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya guul baan ka gaarnay dhammaan qodobadan ka hadalnay si buuxdaan soo afgaranay ama u heshiinay halka heshiisku lagu gaaray kuma eka hay'adihii ay kala quseeyeen ama guddiyo lagu talagalay baa sii wadi doona oo sii horumari doona oo u bedeli doona ficil iyo dhaqangal shirar kale iyo howlo kale oo badan oo qodobada aan ka hadalnay ka mid ah iyo kuwa si joogta loogu baahan yahayna waa sii wadi doonaa waa sii yeel doonaa aniga madaxweyne Saciid waxay noo tahay runtii maalin taariikhiya oo labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka u ah maalin meri halkan ka soo baxay la xusi doono ay kala gaari doonaan waxaan kalsooni ku qabnaa halkan heshiisyada iyo qodobada aan ku gaarnay inay Puntland iyo galmudug dhaafi doonaan oo ay Soomaalida in badan ka anfici doonaan siyaasadda guud iyo nabadda dalka aad baan kugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne Saciid adiga iyo dowladda xukuumaddaada waana sii wadi doonaa kulamo muhiim ah oo arrimahaas sidan hore u sheegay la sii jaanqaadaya si joogto ah waxaan rabaa inaan si cad u sheego hay-adaha amniga dib u heshiisiinta iyo dhaqaaluhu waxay u wada shaqeyn doonaan si joogto ah si isku mid ah iyadoo weliba aan si gaara diiradda u saarnay abniga oo aan go'aansanay inaan argagixisada mararka qaar fursadaha ka heli jirtay labada maamul aan ka xirno jid kasta oo ay wafaaisan kareen dadkanaga hay-adaha amniguna ay guul isku mid ka gaaraan insha Allah aad iyo aad baan sidaa madaxweyne soo dhawow mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
hogaamiyasha dowlad goboleeda Puntland iyo Galmudug ayaa dagaysteen oo sidaad maqleysan ba ka hadlayay heshiis shalay ay ku gaareen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo sidoo kale ee qodobada sida ay u qorsheeyeen in loogu heshiiyo. Markana hadii aan eegno jamhuuriyadda Djibouti ayaa 48 sano jirsatay iyadoo madaxweynaha dowladda jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle uu gudoomiyey dambaalo kaga imaanaya wadamo kala duwan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Djibouti ayaa maanta waxay qabanaysaa xaflado lagu weeneynayo 48 sano guurada ka soo wareegtay markii ay xornimada qaateen iyadoo dalkaasi sidoo kale uu saameyn xoogan uu ku reebay coronavirus oo aad u saameeyay guud ahaan dalka Djibouti. Isla markaana Djibouti waxa ay safka hore kaga jirtaa wadamada Afrika ee saameynta taban uu ku yeeshay coronavirus. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka raayi dhiibtay maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland. Shacabka Muqdisho qaarkood waxay sheegeen in wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo todobaadka xorriyadda oo isku soo aadeen isla markaana ay aad u soo dhaweynayaan in isku socodka labada dhinac la fududeeyay. Xornimada Soomaaliyeed oo 26-ka Juun ah waa maalin aad Soomaali ugu weyn, waa maalinta ugu qiimaha badnayd ee Ilaahay naga saaray heeryadii gumaysiga Ingiriiska. Siiba gobollada waqooyi calanka 26-ka Juun waxaa laga taagay magaalada Hargeysa ugu horreysay. Magaalada Hargeysana waxay keentay koonfurta Soomaaliya iyadoo wada oo ku ixtiraamaysa, ku maamuusaysa Soomaali weyn doonaysa. Waxaa loo baahan yahay, sida aan anagu ra'yigeyga markaan ka hadlo, in calanka Soomaaliyeed la qaado, baabuur diyaaro la saaro, meeshii daraad laga taago ee kow laga taago in laga taago ayay ku wanaagsan tahay. Dadkaas waxaan maqlay nin abwaana wuxuu yidhi, hilibkii gumaystaha hadduu haad ku geydlamay waa maxay hayaydani? Marka waxa weeye, waxaa soo baxday kuwa diirka nooga eg ayaa xukunkii qabtay xornimada ka bacdi, xornimada miraheedii lama wada guran, laguma mataqaanaa istareexin, dumarkii iyo caruurtiiba wax dhibaato loo geystay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliyey, Soomaaliland iyo Soomaali koonfur iyo waxaasba jiran waa magac gumaysi. War Soomaali mid ha noqoto, war ha midowdo, war waxaa loo baahan yahay waa la soo haweystay. Meesha Yurub ay Afrikaanku ka aadaan, Yurub oo dhan iyo gaaladii oo dhan annagay noo soo tahriibayaan, oo ay hantidayadii iyo macdintayadii iyo dahabkaydii bay u soo socdaan. Waxay doonayaan sidii ay annaga qoryo inta isugu kaaya dhiibaan, ay ayaguna u gurtaan macdantayada iyo dahabkayaga iyo shidaalkayaga. Waxaa loo baahan yahay in taas laga midoobo shalay. Xisbiga SNL oo xornimada waqooyi u soo dagaalamay iyo SYL oo koonfur u soo dagaalantay way midowday. Siday u midoobeen waa in loo midoobo, waa in loo midoobo, Ilaahayna la tala saarto. Marka waxaan qabaa insha allahu haddii Ilaahay uu doono, waad ogtahay kuwii qadaadweyntii maxaan kuraashada laloo soo diray ayaa maanta xeebaheena soo haweysatay. Wuxuu yidhi in Cabdulla Xasan Yamyam iyo qadaadweyn ayaa mataqaana la isoo adeegsaday, kuwiiyaa maanta soo socda oo lagu soo wadaa. Waxaa ku 30 oo qadaadweynaha Muqdisho joogta, waxayna u joogaan daday wakiil u yihiin, oo daday wakiil u yihiin oo soo dirsooy oo mushaarka siiya. Waa nala haystaa war fadhiga aan ka kacno, war dadka siyaasiyiinta ah ee maanta ee labada dhinacba talada ka haya. War waxa idinka idiin roon iska daaya, waxa ilmihiina u roon qabta, waxa ilmihiina u roon jiilka soo socda u daneeya. War midooba, war aan midowno, war adinka haya. Rag badan baa jira oo hadda ragga jooga waa tuuga la leeyahay, ma aanan arag, waa dad fiican baan u malaynayaa, sababtoo ah qofku ilaa uu waxdo waa tuug lama yiraahdo yaa. Marka waxaan qabaa raggaasu in loo daayo, talada loo daayo, oo tafaraaru iyo aha iga dega iyo anaa islaanta ku wanaagsan iyo iga deg iyo waxaasu ma wanaagsana. Reedow mustaqbal aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa jawiga aad ku qiimeynaysaan 26-ka Juun oo Soomaaliya midkood aad iyo aad ugu weyn ah.
wansoodu weynana ida adam soo balan soo weynana la ila batagoon wansoodu weynana Soomaaliya maanta waxa u baahan tahay midnimo midnimo wax lagu waayo tafaraaq lagu ma helo regimkan oo hadda aan daad u weynahay oo jirkaan ahay waa tagnay musabal waxa u baahan dadka hadda soo koray wadankan iska leh marka waxaan doonaynaa wqooyi galbeed muxii gaaray walaalayo waa ka raali gelinaynaa kala go'na faa'iido ma keenayo midnimada wax ka wanaagsan ma jirto waa in Soomaaliya lafteeda ay go'aan qaadato koonfur waxa ka dhacay ama sida la isu laayay ama la isu baabi'iyey kama dhicin waqooyi galbeed waqooyi galbeed dowlad baa la dagaashay koonfurna way la dagaashay dowladda labada meelba rajiim markaa jiray baa dagaalamay maamulka meesha ka jira dagaalamay marka ayada asagana wixii ka talinayay iyo wixii u talinayay iyo wixii markaa ka shaqaynayay geemiga waa naga wada hooseeyay hoos buuqda galeen macquul ma noqonayso waqooyi galbeed inay go'do sababtoo ah kooda luulyo iyo lix iyo labaatan kadib waa maalinka aan midoobno soomaaliya ee midowda weeye marka aad iyo aad waxaan oga xumahay walaalaheen waqooyi galbeed inay soo saaraan lafo konton iyo labadii la duugay inay soo saaraan oo caalamka tusaan oo qabuuraha uga dabagalaan dadkii magaranaysa meytada ahaa oo lafoda soo aad baan oga xunahay waxa waqooyi ka dhacay koonfur kama dhicin dhibka waxaa u badnaa koonfur baa u badnayd ummadda koonfur baa ku baabaqday adeegaa si xun isu laayay adeegaa isbireeyey way isgowraceen gowrac bay soorta gowrac koonfurta haddana waa ka fiyow yihiin maanta oo maanta nin haysto iyo nin wax ka sheeganaya midna ma jiro walaalahan waqooyi galbeed waxaan ugu baaqaynaa inay midnimada ay muqadas tahay inay ilaaliyaan walaala la yahay xidid xilaal baa layahay ninka waqooyi jooga koonfurna waa joogaa gabdhihii baa la kala qabaa dadku waa walaalo waa ehel waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada soomaaliya oo laysku soo noqdo haddaan soo noqonno afrika waxaan ka dhigaynaa mid waana horeyna afrika oo dhan waxaan xasuustaa dadkii oo maxay ahayd ciidamadii dowladda intay dareeska iska saareen qabiil magaciisa ay ku dagaalamaan lala leeyahay ummadda la dhibaateynayo waxaasoo dhibaato ayay dhashay in maanta somaliland waa go-eynaay tiraahdo haddii wixii laga bogsiiyo oo la xalliyo oo ummadda maskax caafimaad qabto lagu dhaqo oo cadaalad ummaddan waxay la dunto wax kale maaha cadaalad darrawa cadaalad darrada de meesha laga saareen waxaa aaminsanahay in guusha la gaarayo cadaalad darradan halkaa ku joogsato dowladdana waxaan leenahay kuwa walaalaheenna somaliland iyo kuweenna walaalaheenna kale muqdisho jooga matalaya ummaddan in ay ka shaqeeyaan ummadda cadaaladda waxaa la yidhahda waayo cadaalad haddii la waayo nabad waa la waayo horumar waa la waayo wax kasta way baaba'aya marka sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dadka siyaasadda noo haya wadada isteerinkeeda noo haya ummadda meel saxa ku hogaan annagu shaqay muhiim nooma aha reerka uu ka soo jeedo ciduu ka soo jeedo midabka uu leeyahy muhiim nooma aha waxaaba ka jeclaa dadka uu yaryahay iyo maxay ahayday soomaalida ay wax ka sheegsheegto kuwa talada loo dhiibaya ugu fiican wadankan meel gaarsiin kara kuwa inay yimi aaminsan aniga ficiga abdiciis abdi axmed waaye waxaan ku faraxsanahay iyadoo isku soo aaday 26 June iyo wadahadalada somaliland iyo soomaaliya u dhexeeya oo sidaasoo kale waan ugu faraxsanahay soomaaliya meel alaala meel ay joogto inay midooda ayaa ilaahay aan ka rajaynayaa ilaahay idinkii subxaana maa dowlad caadila oo hal madaxweyne leh inuu ilaahay na siiyo ayaan rajaynaynaa si oo caalamka oo midnaqano ilaahay idinkiisa ilaahay ayay gacantiisa ku jirtaa wax walba amarka ilaahay ayaa haayo wax walba aan soo marnay maanta waxaan maraynaa meel wanaagsan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu meel wanaagsan na geeyo mustaqbalka insha allah biidnillaahi kariim si fiican ayaa ii sheega ugu qanacsanahay daraad waxyaabaha laga wada hadlay oo jabuuti shirka lagu qabtay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama meeshaasba hadday gaartay waxbaa dhow yihiin ayaan isleeyahay sidaa rajaynaya maasha allah mustaqbal marka u horeysa warbaahinta waa soo dhowaynaynaa waana ku faraxsannahay hawsha ay hayaan tan kaleeto waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay si aan caadi ahayn isu furka iyo isu socodka dadka soomaaliyeed gaar ahaan waqooyi galbeed iyo koonfurta isu furkeeda ku faraxsanahay waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan rajaynayno midaynta iyagana waxaan maaragtay uga rajaynaynaa inay intaan dhala qaataan iyo annaguna aan qaadano haddii ilaahay idmo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay farxad aan caadi ahayn waa soo dhowaynaynaa boqolkiiba boqol wax allayaal waxay rabaanna ku soo dhowaynaynaa awooddeenna annagu waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsan midayn soomaaliya haddii aan aqaano waan ka soo tegaynaa wixii hore oo dhibaato ahaa meelaan dhibgaarin ma leh kay qaas u tirsanayaanna waa runtood waxaan leeyahay laakiin ha isaga tanaasuleen haddii ila soomaaliya ha u tanaasuleen annaguna waa u ognahay dhibaatada waana ku soo dhowaynaynaa insha allahu tacaala waxaan u arkaa tallaab muhiima hore loo qaaday wadahadalka soomaaliya iyo somalilan waxaan soo dhowaynayaa weliba isu socodka la fudeeyey
waxaan u hambalyeynaya Soomaaliland fanaaniinta ay sii daysay dadka fanaaniinta iyo dadka aqliga u saaxiibka iyo ummadu waa inay isu socotaa meel kastana ay aragtideeda ka sheegi karto anigu fikradda aan qabaa saas weeye waana soo dhaweynayaa isu socodka la fududeeyey waxaan u arkaa tallaab hore loo qaaday bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa cismaan ibraahim xuseen haddii aan wax ka idhaahdo 26-ka juun waa maalin aad u weyn waa maalin taariikhi ah waa maalin ku weyn ummad soomaaliyeed waa maalin ay iska tuureen eeridii gumaysiga reer galbeedka gaaraan ingiriiska walaalaheena waqooyi soomaaliya maalmahan waxay ka mid tahay maalmaha keliya ee qiyada leh shacabka soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin inay u dabaal degaan waa maalin weyn waa maalin mugti u ahayd dowladii reer galbeedka ee gumaysan jiray bariga afrika waxaan filayaa waxaa maanta runtii muuqata hididiilo wanaagsan oo aan isleeyahay waxaa horumar laga gaaray isku imaanshihii Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaana filayaa hadduu alla idmo in halkaa maadaama uu bilow yahay laga sii wadi doono Soomaaliland iyo Soomaaliya is-afgarad maanta mirahan iminka soo baxay ka waaweyn insha allahu inay iman doonaan wargelin muhiim ah rugta caafimaadka ee Koyokoyo Volunteer Diagnostic Center waxa ay ku wargelinaysaa macaamiisheeda inay ka heli karaan adeeg caafimaad oo tayo sare leh sida qaybta dhalmada 24 saacadood ay kugu diyaarsan yihiin umulsooyin aqoon sare leh qaybta cudurada guud qaybta caruurta qaybta haweenka qaybta daaweynta indhaha qaybta fiiqista indhaha oo lacag la'aan ah qaybta daawooyinka gargaarka degdeg ah qaybta la socodka hooyada uurka leh qaybta sheebaarka oo aad u qalabaysan iyadoo la isticmaalayo qalab casri ah sida CBC machine and biochemistry machine qaybta baaritaanka hormoonada sida T3 T4 TSH farmashiye aad ka heli kartaan daawo tayo sare leh fiir gaar ah isbitaalka daawada iyo computerka urku jirta labaduba waa lacag la'aan maalin kasta marka laga reebo maalinta jimcaha sidoo kale waxaa qiimo dhimis lagu sameeyay isbitaalka adeegyada uu bixiyo isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafada Oodweyne gaar ahaan busteejada baabuurta wixii faahfaahin intaas dheer kale xiriir ebel 06924444 ebel 06289928 ama ebel 06976534 Somali Dental Care Hospital Sota Care Afadu bukado goosihi bololan ilkihiina budoban baxnaana loo helaya iyo rug lagu badbaadiyo bulshada Sota Care waxo hada gaara Afadu bukbuko iridki bararo ilkihi baxbaxan ama daloolan badido oo badarki la qawaydo rugta loo bogiyo Sota Care baa la tagaa Afadu booliyo shoo barjaban ilkihi sabaqiga ku dhannaa haduu xanuun ku bilowdo isbitaalka loo bogiyo bulshada Sota Care baa la tagaa Afkaaga badbaadadiisa bilic iyo quruxdiisa Dr. Roberto PhD ka wata bulshada ka hesha Sota Care waxo hada gaara Sota Care waxa aad ka helaysaa daryeelka afka sida ilka bixinta buuxinta daweynta nerfaha kabida ilkaha gelinta ilkaha ilka qalin ah iyo kuwa aan qalin lahayn ba abuurida ilkaha sifaynta iyo addaynta ilkaha qalinka daamanka burbursan iyo dhaacamada ama biyaha daamanka fadhiista raajiyada ilkaha ayaa ka helaysaa sidoo kale waxa lagu qabanayaa toosinta ilkaha qalloocan qallimada dadka furuuran iyo qurxinta dhaawacyada wajiga soo gaara dhisidda ilkaha burbursan xarunta waxaa ka hawlgala dhaqaatiir aqoon durugsan u leh daweynta sifaynta buuxinta iyo daryeelka afka iyo ilkaha una kala dhashay Soomaaliya iyo Suuriya xaruntu waxay ku taalaa degmada Holwada kasoo horjeedka xarunta weyn ee Hormuud Telecom ama waa Eberle Halshan 13 17 ama Eberle Halshan 11 19 29 ama Eberle Halshan 23 83 88 Eberle Halshan 24 88 88 ururka caafimaadka
degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulkiisu uu diirada saaray sugidda amniga degmadaas. Waxa kale oo uu sheegay gudoomiyaha degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir in suuqa bakaaraha ay xoogooda isugu geeyeen la socodka dhaqdhaqaaqa suuqaas, sababtana uu ku sheegay in dhaqaalaha ugu badan gobolka Banaadir uu ka soo xaroodo suuqa bakaaraha ee Muqdisho. Xaaladda guud markaan kaaga sheekeeyo, boqolkiiba boqol aada u fiican tahay, hadday noqoto dhanka amniga, hadday noqoto dhanka nadaafadda, hadday noqoto dhan walba oo aas-aaska bulshada ah oo noolaha aas-aaskiisa ah. Waxaan aaminsannahay in aada iyo aada ay u wanaagsan tahay, sidii horan ay hadda ka fiican tahay. Annaga ka maamul ahaanne maalinkaa nimid ilaa iyo haddana aan howl badan ka qabanno, wax badan oo kalen ay noo sii dhiman yihiin aan u baahanno inaan qabanno hadduu ilaah yiraa insha allah qorshaha noogu jiro. Marka waxaan dhihi karnaa degmadan faca weyn oo runtii adana ah oo lagu tiriy inay tahay degmooyinka markii la dhaho ugu wax soo saarka badan ama ganacsiga, maadaama uu ku yaallo suuqa weynaa bakaaraha uu ku yaallo, inay tahay runtii degmo dhinac walba hadda sida hore ay ka soo horeynayso ay ka fiican tahay boqolkiiba boqol. Wayahay gudoomiye, halkaasaan ku laabanayaa, amnigii nadaafadda waa kala qaadi doonaa. Nadaafadda waxyaabaha la taaban karo oo maamulkaaga uu qabto maxaa ka mid ah? Sida ogtahaba adigu aada indhahaaga hadda kusoo aragto a kusoo martay, aniga maalinkaan imaanayay oo aan degmadan imaanayay, maamulka iga horreeyay way shaqeeyeen, howlo badanay qabteen, anigana waxaan kusii daray intii kale. Runtii dadku deegaankuna way kuu sheegi doonaan, guud ahaan laamiyada nadaafadooda aada u liidatay. Maxaa la yidhahdaa madaaliyaasha oo degmada ka shaqeeya hoyooyinka ama ururka hoyooyinka iyo dhalinyarada iyo dadka iyo dadweynaha dadka degan deegaanka oo aan la tashaday oo aan talooyin badan ka qaatay, waxay ii suuragelisay in iyagii laftirkoodii ay shaqadii dhinac ka noqdaan. Haddaad hadda marto laamiyada degmada, boqolkiiba 90 waa wada nadiif. Waxaan ka gudubnay laamiyadii, hadda waxaan usoo gudubnay wadooyinka waaweyn ee xaafadaha. Waxaan carab buux isku haynaa meelihii roobabkii ay jijibiyeen laamiyadii, wadooyinkii roobabka ay burburiyeen waxaan ku haynaa carab buux aan inaan dhammaystirno. Sidoo kale waxaan ku haynaa meelaha isla wadooyinka laftirkooda oo qashimada ama wasaqda taal inaan qaarkood hadda ka qaadno intii karaankeen awooddeena ah. Waxaan xoogga saarnay, waan isugu geynay awooddeena suuqu weynaayo bakaaraha, maadaama suuqu uu yahay ishii dhaqaalaha Soomaaliya ay tahay, nadaafadiisuna marka aan imaanayna runtii ay aada u liidatay. Waxaan sameynay in aan ganacsatadii la kulannay, wada fadhiisanay, iska aragnay meeshaasi. Waxaa noo soo baxday in aan u baahannahay in suuqa bakaaraha uu noqdo meel casri ah oo caalamiya. Waxaan isla qaadano isla garanay in yar maahan inta kale, waxaan isla qaadano isla garanay inaan dhigno wadooyinka furno interlogna la dhigo si ay ugu badqabaan dhiiqo mar waa ogtahay markuu roobka yimaado. Bakaaraha wuxuu dhibaato ay ku qabi jirtay maxaa la yiraahdaa nadaafadda xaggeeda, dhiiqada xaggeeda uu runtii aada ma taqaano ay dhibaato ugu haysa jirtay, laakiin maanta ma aysan dhicin oo taasi waa ay ka maqan tahay maanta meesha. Burbur wadooyina ma aysan jirin. Intaas waxaa sii dheer, wadada noo dhexeysa annaga iyo Hodan, laamiga cirtoogtaha Soomaalida u taqaano ee ka baxda isgooyska bakaaraha tagta isgooyska Banaagsi tagto hal kilomitir ah, waa uu burbursanaa. Annaga iyo maamulka degmada Hodan waxaan ka shaqeyno ayadana aan xoogga saarno shacabka isoo bixino, aan banaanka keennay in wadadaasi la dhiso. Waxaysan ka taagneyn war ama aysan su-aal ka taagneyn, wadadaasi shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay in farqi weyn u dhexeeyo. Weliba la saaray laami weyn oo caalamiya la saaray, aan rabno in meeshaasi noqoto meel baabuurta iyo meel walba ay maraan hadduu ilaah yiraahdo, haddana ay ka badqabto inay biyo fadhiistaan. Waxaa noo socda hadda wadahadalkeedi noo socda oo hadda meel gabagabaa noo maray oo shalaba odayaashii dadka deegaanka aan kala hadlaynay masaajidka weyn xareed oo ayadana biyo fadhiisida oo caqabad nagu noqota, laakiin aan hadda xalkeedii gaarnay. Insha allah aan rabnana maalmaha soo socdo in aan hool ka qabanno. Marka dhinaca nadaafadda markii la dhaho
intaasi aan soo sheegnay ayaan ka qabanay masaajidka xareer waa muddo taagneed xitaa wadada islaamigeedu ay dhisan tahay maxay tahay caqabadaha mar walba soo laabtay wadadaas inay biyo fadhiisid noqdo keen masaajidka xareer dadka degan markaad wareysato oo aniga aan ogahay oo xaaladooda aan ogahay runtii waagii dowladdii dhexe ee dalka ka jirta sidaasay waxay u ahayd biyo fadhiisid ma aha wax oo hadda waqtiyadan dambe oo hadda maxaa la yidhaahdaa oo soo bilaabda ma aha waagii hore sidaasay biyo fadhiisid u ahayd ilaa haddana sidee waxay u tahay biyo fadhiisid laakiin muhiim ma aha in mar walba ee sidaasi u ahaatay biyo fadhiisid muhiim ma aha waxaa muhiim ah in go-aan laga gaaro aragti midaysana laga qaato waxaa nasiib wanaag ah oo ilaahay xamdigiisa dadkii deegaanka iyo annagii maamulki ah inaan hadda ka qaadanay aragti ah in aan meeshaani ka bixi karno qaab kale aan u dhigi karno howshaasna aan qaban karno marka waa ka gudubnay haddana ficilkii aan bedeli rabnaa waana gudi ayagu ay soo sameysteen aan annagana la shaqeyn doono hadduu ilaah yiraahdo ana howshaasi aan isla qaban doono waana ka baxeynaa maalmaha soo socda hadduu ilaah yiraahdo insha allah gudoomiye amniga markaan aadno ka waran xaaladda amniga degmada may waxay hagaagsantay markii laga reebo meelo yar yaro maadaama sideedaba balada la joogaa wax ma dhacaan sax maaha meelaha waaweyn wadamada waaweyn oo caalamka nabadgelyada ku faanaa meelaha qaarkood waxay ka dhacaan laakiin degmada howladaag sidaan aaminsanahay maalinkan imid ilaa hadda waxaan xoogga saarnay sidoo kale amniga markii nadaafada laga soo laabto amniga sida ogtahaba degmadan waxaa burburiyey cadowgaa burburiyey shabaab ayaa isku qarxiyo meeshaani burburiyey maalinkan imaanaya meeshaan ma aysan dhisnayn waxay ahayd meel oo hawda ahayd nasiib wanaag maanta waa la dhisay oo waa ujeedaa xafiisahooda way shaqeynayaan kaas wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada holudaag ee gobolka banaadir oo uu rameeyey yaxye maxamuud maxamed guud ahaan halkaasi aan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka la hadal mustaqbal waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga barnaamijkan sidoo kale waxaan guud